بسم الله الحمد لله waa ku salaamay waana ka qaaday run ahaantii horta Ukraine marka aan dadka u sheegno waa wadan ku yaala Yurub gaar ahaan xuduud la leh oo aad u ballaaran wadanka Ruushka wadamo badan oo sida Poland oo kale ayuu xuduud la leeyahay iyo wadamo kale dad waxaa ku nool 41 milyan lagu qiyaaso dadkaas 77% waa dadka Ukraineiska ah halka 17 ilaa 20 lagu sheego inay yihiin dadka Ruushyaanka ah meeshaasoo ah waxa ay maanta Ruushka ay u soo hujuumayaan waxaan ayadana xusuusin mudan deegaanka ama gobolka sida gaarka isku maamulaya ee Ukraine ka tirsanaa ee Crimea iyo gobolka kale ee Sevastopol la yiraahdo oo 2014-kii Ruushka si xoog ugu daray waddankiisa maalintaas wixii ka bilaawday marka Ruushka waxa ay bilaabeen inay dhaqdhaqaaq gudaha ay bilaabaan waxa ay soo abaabuleen kooxo Ruushyaan asalkoodu yahay iyo ciidamo Ruush ah oo laga dhigay dad Ukrainis ah gobolada Donbas gaar ahaan dadka dawladda isku magacaabday Donetsk People's Republic ayaa la wareegtay gobolladii qayb ka mid ah Ukraine ahaa hadda maanta marka ciidamo ku dhow 130,000 oo ciidamada Raashka ah ayaa waxa ay joogaan xuduudda Ukraine iyo waddanka Belarusia dhaqdhaqaaqi xoogan ayaa jira caalamka gaar ahaan Yurub aad ugu walwalsan yihiin NATO ayaa maalmahan shirar lahaa madaxweynaha waddanka Faransiiska ayaa isagu tagay Moscow si uu ula soo xaajoodo Putin halkaas wuxuu kala soo kulmay ay dadka leeyihiin wax aan wanaagsanayn madaxweynaha Mareykanka Biden ayaa isaguna la kulmay ra'iisul wasaaraha waddankan ee Olaf Scholz ee waddanka Jarmalka waxayna ka wada xaajoodeen sidii laga yeelin lahaa ii wada Adriaan Lavrov oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka ayaa aad u dhaleeceeyay kulamada ay wadaan NATO iyo wadamada ay cambaareynta loo jeedinayo waxa uuna leeyahay annaga uma socono duulaan ku wajahan waddanka Ukraine laakiin waxaan ilaalinaynaa xuduudaheena xaq ayaan u leenahay laakiin taas dadku waxa ay leeyihiin waa marin habaabin wasiirka ama xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken ayaa dadyowga Mareykanka ee ku sugan waddanka Ukraine gaar ahaan caasimadda ugu digaya inay banaanka baxaan 48 saac ee soo socotana ay waddanka isaga baxaan taasoo la dhigi karo calaamad ah duulaan ku soo wajahan waddanka Ukraine madaxweynaha Mareykanka uu ka hadlay ciidamo aad u tiro badan ayuu wuxuu ku soo gurayaa Ingiriiska, Romania, Poland bahlada wax difaaca ama gantaalada lagaga hortago diyaaradaha ayaa iyaguna aad loo rakibay inkastoo NATO dhexdeeda ay isku khilaafsan yihiin laftooda ay isku aragti ka ahayn way markaad eegto digniintan Mareykanka uu jeedinayo muwaadiniintiisa ah inay si degdeg ah uga baxaan Ukraine iyo warar kale la xiriira inay suuragal tahay in sida urugsiyaha badan uu Ruushka weerar u qaado ma loo qaadan karaa tallaabo suuragal ah lana filan karo in Ruushku uu sameeyo waa laga yaabaa dadka khubarada ah ee aada u falanqeeya yaqaanana siyaasadaha Putin oo 10 sano ee ugu dambeeyey laga bartay ayaa wax ay tahay in meelaha uu ku duulayo sida Suuriya oo kale sida uu caawiyey waddanka Kazakhstan sida uu daraad u galay la wareegista ee Crimea la wareegeen dhag jalab uma siinaynin hanjabaadaha loo jeedinayo oo ah in cunaqabateen la saarayo inuu joojiyo dhibaatadaas ayaa uu ka dhaga adeeganayay mar walba marka hadda waa suuragal waxaan cadeynayaa ciidamo aad u tiro badan oo xitaa satellite-kii awal hore lagu sabir jiray ka gudubtay oo dadka localka ay sabirayaan 100,000 ah taangiyo S-400 hubka la yiraahdo oo isagu maxaa la yiraahdaa lidka diyaaradaha ay u isticmaalaan ayaa waxay soo dhoobeen xuduudda ay la leeyihiin Ukraine gaar ahaan gudaha Ukraine ee Donetsk Belarusia iyadana sidoo kale maalmaha waxay wadeen isdiyaar garow ay isku diyaar garoween inay soo weeraraan marka saacad kasta waa suuragal marka waaye Cabdiraxmaan maxay tahay marka sababta Ruushku uu doonayo inuu Ukraine u qabsado iyadoon ognahay in gobolka Crimea uu horay ula wareego oo isaga uu hoos tago marka hadda muxuu u doonaa inuu ilaa caasimada Ukraine ee Kiev ay tagaan maxay tahay ujeedada ka dambeysa arrinta ujeedada waa 3 qaybood midda ugu horeysa horta Ukraine waxay ku biirtay 1997-dii si hoose oo calani aan ahayn wadamadan la isku yiraahdo NATO taasoo ah ku dhawaasho ay ku dhawaatay marka NATO xuduudda Ruushka saas ayuu ka hortagayaa marka koowaad marka labaad waxaa jira dad Raashiyaan ah asalkoodu yahay
xilligi Soviet-ki aad u soo degay oo Ukraine degan oo goboladan Donetsk iyo maxaa la yiraahdaa gobolada u dhaw xuduudda dhan degan oo dad aad u hubaysan ah oo Ruushka hadda u hubeeyay saddex hoggaamiyihii Ruushka taageersanaa ayaa mudaharaad lagu kiciyay 5 sano ilaa 6 sano ka hor waxaa la doortay marka nin madaxweynaha hadda ka ah waa nin actor hore ahaa oo filimada iyo comedian ahaa isagu marka wuxuu u janjeeraa dhanka NATO marka Ruushka ma rabto in xuduudeeda waddan ku yaala uu NATO iyo Mareykanka kooxihiisa ay soo galaan alliance-igiis ay soo galaan Putin aad ayuu u dhibsaday marka waxyaabaha socda dhan saddexda shay la isku dhigi karaa waana dhaqaalana way jiraan way haddii Ruushku uu ku duulo Ukraine xulufada NATO ma difaaci karaan Ukraine waa lagu kala qaybsan yahay hadda waddanka aan joogo Jarmalka oo kale ra'iisul wasaarihiisa ama kansalarka Olaf Ukraine iyo NATO way dhaleeceynayaan waxay leeyihiin hubkii aan u baahneyn Jarmalkana ma soo gaarsiinin halka Spain, Ingiriiska iyo Mareykanka iyo Canada ay hub aad u tiro badan oo lidka diyaaradaha iyo taangiyada ay Ukraine soo gaarsiiyeen marka Jarmalka maadaama xiriir dhan ganacsi uu kala dhaxeeyo mowqifkiisa aad uma adkeen saaka shir jaraa'id iyo shalayba ay kulamo ay lahaayeen Biden iyo ninka la yiraahdo Olaf ayaa waxay aad ugu tuutuujinayeen hadalkooda in ay qayb ka wada noqdaan haddii la soo weeraro Ukraine laakiin wariyaasha weydii Olaf si gaar ahana wuxuu sheegay in Jarmalka ay mar walba doorbidayaan xal nabadeed in lagu maxaa la yiraahdaa dhameeyo laakiin haddii ay danta qasabto saaxiibadooda NATO aysan maxaa la yiraahdaa kaligood ku fiirsan doon ayuu sheegay marka taas waxay cadeynaysaa in wadamada Yurubiyaanka ah aysan dhamaantooda mid ku ahayn sida Finland oo kale iyo Norway kuma faraxsana maadaama xuduudii waqooyi ay isla degan yihiin dhibaato iyo duulaan kaga soo gaari karo marka hadda line-ka ah waa marka laga tagay Cabdiraxmaan in Ukraine ay xulufada NATO hub geynayaan suuragal ma tahay iyagu inay dagaalkan si toos ah uga qayb qaataan oo ciidamada ka socda xulufada NATO Mareykanka uu weyn yahay dagaalkan galaan haddii Ruushku uu soo weeraro taas hadda ma muuqato waayo waxaan aragnaa in wadamada jaarka la Ukraine sida Romania oo kale iyo Poland ayuu Mareykanka ciidamo geeyay mana aysan sheegin inay geli doonaan laakiin waxay ku baaqeen in dadka Mareykanka ah iyo Yurubiyaanka ah in ay soo daad gureyn doonaan haddii dagaal uu dhaco marka Mareykanka ayaa wuxuu aad ugu soo celcelinayaa in saacadaha soo socda ay bilaabi doonaan Ruushka duqeymo xagga cirka ku bilaawda iyo invasion toos ah oo xagga dhulka ah marka ma la oga qiyaastii mararka qaar xasarada kor ay u kaceysaa saacada gudahood waxaad arkaysaa ayadoo diblomaasiyadii iyo hadalladii ay shaqeynayaan laakiin waxaan ogaan karnaa 5 saacadood ilaa 10 saacadood ee soo socda caawa haddaysan wax dhicin waxaa dhici karta in wadahadal uu sii bilaawdo oo kale way Ukraine waxay haysataa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkidu ay farsameeyaan kuwaasi oo wadamo badan ay iibsadeen diyaaradahaasi wax door muuqdaha ma ku yeelan karaan isleedahay colaadan haddii dagaal uu qarxo runtii diyaaradahaas horta ma badna waana la sheegay oo khubaro Ruush oo saaka hadlaya waxay lahaayeen diyaaradaha ma tiro badno Ruushkana wuxuu haystaa hub aad u xoogan marka fakti hore in lagu kala baxaa dhici karto maadaama hub aad casri u ah oo aad wax u gumaada ay ku hareereysan yihiin xuduudda Ukraine marka meelaha raadaarada ah iyo garoomada ay kasoo kici karaan dhammaantood waa target oo Ruushka ah marka wax badan kama bedeli karaan sida la saaradaalinayo hadduu dagaalka bilaawdo 24 saac gudahood caasimadda Kiev ee waddanka Ukraine Ruushka way qabsanayaan leeyahay laakiin dagaalka ayaa muddo qaada kara oo jabhadeen iyo ku dhufa ka dhaqaaqa soco kara laakiinse uma muuqato in awood ay Ukraine isaga difaacdo waddanka Ruushka ugu dambeyn galbeedka ay taageen garab keenin ugu dambeyn Cabdiraxmaan haddii dagaalkan uu qarxo Ruushkuna qabsado Ukraine maxaa la filan karaa runtii dad ayaa waxay leeyihiin waxaa bilaaba kara dagaalkii qaboobaa mid loogu gudbayo oo ah dagaal toos ah laakiin wadamada reer galbeedka marka aad fiirisid waxa ay leeyihiin cunuqabateen ay ku soo celcelinayaan waxaa jira pipeline aad u weyn oo Russia ka soo baxa oo Ukraine soo mara oo wadamada Europe siiya tii ayay Mareykanku joojinayaan sida ay sheegeen cunuqabateen ayaa madaxweynaha wadanka Ruushka la saari doonaa dhaqaalaha Ruushka ayaa lala dagaalami doonaa laakiin taasi weli ma noo cadeynayso in reer galbeedka ay toos u geli doonaan dagaal waayo Ruushka waxa uu haystaa boqolaal madax oo nuclear ah
wadamada reer galbeedka gaar ahaan yurubiyan kana ma rabaan dagaal toos u dhaca waxa ay doorbidayaan wadahadal inay ku dhamaataan suuragal ah sida hadda dadka falanqeeya ay sheegayaan aad buu maasan yahay kaas wuxuu ahaa cabdiraxmaan sheekh maxamed shaam oo isagoo ku sugan waddanka jarmalka toos iigu warramaya cabdiraxmaan aad baad u maasanta guud ahaan inta ayaan ku soo afmeeraya barnaamijkii dabagalka wararkii caawa tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono waxaa dhammaanta midkayga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo